السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمة بدن رمضان كريم سيدوك الله جمعه ونحسن كونو سر دواد برنامج كاينو كلو داقنا شيكوين كحيسها بدن كجران بولوودك يكون فور هندية فضلا داود دياتي صاحب نوع عصب دانال كان زكي ميديا سبسكرايب سار لايك اشاري كومنت كومرنا وحامركو واتكو بالله اخبارات كسامين كوفيد 19 يقودا هندية كجرتو سادر تجلاغ عنك رندير كابور او ابو الا ودا اتلشي عنك لقدم بيو كريسم كابوري كرينا كابور اي الله شي كوفيد 19 وكل عاي هاتن وحالي اسبتال كويالو لنكاسي منباي رندير كابور وحوك media shakhsiyaadka fanka hindi ugu caansan todobaadmaad sadexdaadka aflaanta jiray jiray balse haatan waxa soo riday covid 19 daawadayaasha qiimaha badan kan waa todobaadani afar jir saadirtay qoyskiisa uu cabsadeen si degdeg waxa loo geeyay isbitaal si xaaladiisa loola socdo hindi haatan waxa ka jira covid 19 midkii ugu darnay saadirtay daawadayaasha qiimaha badan randhir kapoor dhaqtarkiisa lagu magacaabi toorsanto sheeti wuxuu sheegay haatan randhir kapoor xaalad wanaagsan inuu ku jiro sidoo kale ruuc cadaagan gabdhihiisa karoona kapoor qaan iyo karisma kapoor waxay sheegeen dabcan aabood xaalad ahaan inuu wanaagsan yahay laakiin dabcan qatar kasto iman kartaa awid in loo geeyo isbitaalka si dabcan xaaladiisa loo hubiyo waxaan u rajaynaynaa Randhir Kapoor soo kabasho degdeg ah laakiin wuxuu ku biiraa liiska dabcan shakhsiyaadka caanka ah ee covid 19 dhawaanan u soo riday ninkaana dabcan da'diisa sare u badan tahay dadka da'doodu sare u badan tahay covid 19 marku dhacana halis badan ayay la kulmi karaan in aan kala markii aan fiirnankaasi fanka dabcan konfur hindiya talugu waxa ka jirta tacsi sababtu ah director kale oo magaca KV Ananda ayaa la sheegay inuu geeriyooday asiga content afar jir ah kadib markii wadna xanuun degdeg ah uu ku soo booday KV Ananda wuxuu ka mid ah film samayay konfur hindi aan la bonbonin laakiin dhowr iyo toban sano ugu dambeeyay aflaan kala duwan sameeyay waxaa lagu xasan doonaa filmkii Rangam ee 2010 uu sameeyay kaasi oo dabcan guul weyn gaaray iyo mashaariic kala duwan ayuu sameeyay sidoo kale markii la fiir shaqada koowaad wuxuu ka soo bilaabay inuu dabcan ahaan jiray cinematography ama dabcan sawir qaadaha aflaanta markii hore Bollywood ka ay ku soo shaqeeyay kamida filimada ku soo shaqeeyay cinematography ka ahay filmkii Josh ee Sharuqan iyo dabcan Shwareera Bajan sameeyay sanadii 2000 filmkii Khaki oo la soo keenay Atoriyashi awood badna Amita Bajan Ajay Devgan Akshay Kumar Ashwarya Rai ee Farin booliska hadlay ee mashruuc kale ayuu dabcan Bollywood ka shaqeeyay kadib wuxuu aaday konfur hindiya wuxuu noqday director asigoo aflaan kale duwan sameeyay isugu jiraan tamil iyo telugu xitaa tamil wuxuu la shaqeeyay suriya wuxuu u sameeyay filmki brothers danush wuxuu u sameeyay filmki ahay anakedu saadartay director ka lagu magacaa KV Ananda asigoo guriga iska jooga wadnaha laga qabtay si degdeg markii isbitaal loo geeyay uu geeriyooday sida haatan official ka ay soo baxayso qodobada kala soo qaadan karaan waxa qaybka magistarka hindi ugu saameynta badan balse aan la boobonin dramandara waa kan ugu guusha badan fanka hindiya dram g ayaa la sheegay xaaskiisa dabcan Hema Malina muddo sanad inuu san la kulmin daraamandari Hema Malina waxay ka mid yihiin jacaylka astaanta ee fanka hindiya ee lagu daydo inkastoo waxa la dabcan lamaan aad isku jecel yihiin haddana daruufta covid 19 waxay keentay tan iyo sanadkii hore ilaa iminka inaysan isla kulmin daraamandar waxa la sanadkii hore bishii maars markay hindiya galeen lockdown aan bandow galeen ninkan wuxuu joogaa beertiisa weyn oo ku taala dowladka Bombay waxa lagu taliyay daraamandar in beertiisa iska joogo ilaa xaaladda caadi ay ka noqonayso sida dartay Hema Malina ayadan xildhibaanad qaran waxay sheegtay in awoodi wasaagayd inuu ku booqato beerta uu joogo asigana dabcan awoodi waa inuu ka soo baxo beerta uu joogo oo uu gurigiisa ku soo laabto sidaa dartay Hema Malina waxay tiraahday si aan kaga guuleysan xanuunkan oo hadda qatartiisa cirka sare gashay waxa qasabnu way ka dhawaajisay rabitaankeena gaarkeena ka tanaasulno waxay tiraahday dunidu waxa ugu jecel waqtina la qaata dramji laakiin waxay tiraahday suurtagal nooma ahan sidaa dartay waxay tiraahday waxa mar walba ii muhiim caafimaadkiisa waxaan ku booranay ay ka dhawaajisay inuu sii joogo beertiisa inta dabcan aan ka guuleysan xanuunkan waliba waxay tiraahday kan waa safmareen waxaan lagu tilmaamay in ka badan 100 sano cudurkii ugu khatarta badnaay ee dunida soo maray sida dartay daraamandar beertiis ka jooga Hema Malina shaqeeyay wadataa Bombay bartamaheeda joogtaa waxayna ka dhigantahay lamaana aad isku jecel inaysan isku iimaan karin saameynta covid 19 oo jirta waliba daraamandar aad lagu cabsadaa maadaama 18 jir uu yahay hadii xanuun covid 19 uu ku dhaco waxaa laga cabsanaa dabcan neefta inay ku adkaato kadibna khatar badan uu galo oo cudurkan dabcan galaafado noloshiisa waa marka arinta keenaysa in taxaddar badan la sameeyo inkastoo dabcan qof kasto bini aadan waqti uu leeyahay hadii tiis ay dhamaato aan dabcan la dadaali karin oo qofkaas la ofsan doono intaas ay qodobkaas ka gudbeyna bal markaan soo qaadano big news ka maanta jimcaha jira waxay tahay Akshay Kumar film kale hoggaamiye ka yahay ayaa barta OTT ga loo weecin doona film kale ma ahan waa film kale lagu magacaabo Bell Bottom Kumar iyo teamka filmka aan iskale waxay ku adkaysteen markii hore in theaterka la saaro qorshahoodan wuxuu waa 18 bisha May ee nagu soo fool in theaterka laga daawado laakiin hadda corona ka sii daray awed saadarta waxa la sheegay teamka filmkan heshiis waxay la gaareen shirkada Disney bala Hostar oo filmkan online ahaan looga daawan doono markii hore waxa la sheegay teamka Bell Bottom heshiis waxay la gaareen Amazon Prime Video heshiiskaas way kaga baxeen waxay u sheegeen filmkooda in theaterka la saari doono hadda xaaladdu si xumaa ta awed waxa la sheegay dabcan Amazon Prime Video waxa ka lacag badnaatay Disney bala Hostar oo hadda gacanta ku dhigta filmka Bell Bottom maalmaha nagu soo fool si official ay lagu dhawaaqi doona mashruucan laga daawan doono OTT gaar ahaan barta Disney bala Hostar kan waa filmkii ugu horeeyay oo ayadoo corona uu jiro waliba dunidu ay qatar badan ka jirto la duubay waxa la xasuustaa agosto sanadkii hore cabsi badan ayadoo jirtay ayaa Akshay Kumar teamkiisa waxay aadeen
dhankaasi Glasgow iyo London ay ku soo duubeen dhulweynaha UK filimkan waxa lagu soo gabagabeeyay jadwal 45 maalmood waana film akshay kumar uu ku matalay sirdoon gaar ahaan dabcan xilligii 80-maadkii ayuu dabcan ka hadlayaa waqtigaas dabcan Hindi iyo doorka sirdoonkii qaadan jireen soo kalena jiraale kala duwan doorar muhiim ah kula ay ka mid yihiin Vani Kapoor Huma Qureshi Lara Dutta laakiin kumar ayaa filimkan hoggaamiyay ka inaa kala qodobada kala aan soo qaadan karno daawadaash qaan bad waxa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo xidigta caanka ah sanogshiisinha OTT iska gasha sababta bariyahan shaqo loo baahan yahay tiyaatarka film la saaray malahan saadata inta badan jilayaasha Bollywood ka OTT ga aadeen hore waxaanu kulmaynaa sanogshiisina inay sawada film action ah oo ay Bollywood ku matareeso oo OTT ga laga daawan doono barta Amazon Prime Video haddana mashruuc kale ay gacanta ku dhigtay oo ay hoggaamiyay ka tahay waxaa lagu magacaabaa Bulbul Taranga waxaana director ka ah masuulka lagu magacaabo Shirin Narayan Sinja oo ku caan baxay filmkii Toilet Egg Prem Kata inuu u sameeyay Akshay Kumar iyo Vumi Bannakar marka waa filmka labaad ee gacanta ku dhigayso sanogshiisina oo online ahaan loo daawan doono filmka Bulbul Taranga waxaa la sheegay inuu ka hadli doono dhibaatooyinka gudaha Hindi heesta gaar ahaan lacagaha dhawriga laga qaato ama dabcan sooriyada laga qaato waxaan ognahay Hindi dabcan gabdhaha ayaga baxshaan lacag markii la guursanayo oo ninka ayaga iibsadaan saa darteed marka fariimahaas waaqiciga ah ayaa looga hadli doonaa sidoo kale sanogshiisina waxaa u diyaarsan filmka lagu magacaabo The Bride of India oo Ajay Devgan sanadadu hoggaamiyalkii yihiin filmkan asigana waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar waxay ka dhigantahay marka saddexda mashruuc soo socda xidigtan dabcan kaalin weyn ka qaadanayso saddexda filmba OTT ga laga weecan doonaa dantaana keenta shaqo loo baahan yahay jilayaasha nolosha ku xiriirto saddexda isma dhaafsiin kana fursada shirkadaha kala duwan u soo bandhigayaan oo ku aadan inay ka faa'iideystaan sameynta aflaanta OTT ga ama internetka online ahaan looga daawanayo daawadayaasha qiimaha badan filmka weyn lagu magacaabo Red Your Must Wanted Vie oo megastar Salman Khan hoggaamiyay filmkan waxa soo dhawayn xilliga la daawan lahaa hadduu Alla idmo 27 kadib 13ka May 7ka ciidal fidriga mashruucaan la daawan doonaa waxaan loo daawan doonaa hab online ahaan oo barta Zibilkis laga daawanay sidoo kale tiyaatarada caalamkii gudaha Hindiyana filmkan waa laga daawan doonaa hadda waxa si weyn dalabaadkiis aad iyo aad kaga jira filmka Rade dhankaasi dabcan United Arab Emirates waxaana ka bilowday haatan United Arab Emirates ama UAE tigidka filmka Rade si hormaris ahaan in loo iibsado Salman Khan wuxuu ka mid yahay ama waa number 1 star ka dhankaasi lagu jecel yahay golfka saa darteed xilli hore 27 koor ayaa la sii bilaabaa tigidka filmka Rade in la sii iibsado taasi oo keeni karta leey markii la gaaray 13ka May in la waayo dabcan tigid dhankaasi dabcan UAE filmkan lagu daawan karo Salman Khan shacbiyada ballaaran uu ku leeyahay awgeed waxa la waa filmka ugu horeeya Bollywood ee oo 27 ayadoo ka dhimantay daawashadiisa la sii bilaabo tigidka filmka in la iibsado maadaama qorshaha uu yahay tiimka filmkan in dabcan UAE tiyaatarada ku yaalo laga daawado soo hilqaana Salman Khan walaalkiisa ka mid ah producerada filmkan wuxuu leeyahay waan idin salaamay reer bariga dhexe hadda wuu furan yahay tigidka Red waa iibsan kartiin waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan sidoo kalena wuxuu leeyahay waan hubaa filmkan inaad ku raaxaysan doontiin Red Salman Khan waxa ku weliso Disha Batani sidoo kale waxa ku jira dhib hoode filmkan ku xifaaltami doonaan halka Jake Shroff door muhiim ah ku leeyahay waxaana director ka agaasimay ninka lagu magacaabo Bravo Deva bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ku aadan ama ka hadlay dabcan today in history maanta kala taariikhaan aflaanta soo baxeen maanta kala filimada soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa saddex film waaweyn oo caan laga dambeeyo midka koowaad wuxuu yahay Sarfarosh filmkii Amir Khan sida weyn lagu amaanay ee kula jirta Sonala Badri iyo Nasruddin Shah filmkan wuxuu soo baxay 7kii Abriil sanadkii 1999kii Sarfarosh wuxuu noqday hit ayuu noqday ama film macaash laga helay wuxuuna soo xareeyay 18.76 karoor filmkan waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor oo kaliya saami ahaan waxaa laga helay qoryaha jirdaa qaybiyan ka helay 9 karoor filmkan waxaa dhacday xitaa Delhi iyo sidoo kale gobolka Maharashtra in canshuurta laga dhaafay maadaama fariin waaqici ah imbarsanay filmkan waxaa tigid u goosteen 13,609,000 qofood lacagtii 18 karoor soo xareeyay filmka Sarfarosh muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 137 karoor sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filmka actionka ee Sharuqan ku xarakeeyay Sunil Shetty laadarka ah Main Hona filmkan 7kii Abriil sanadii 2004 soo baxay sidoo kale Sayid Khan Susmita Sen Amrita Rao ayaa doorar muhiim ah ku lahayn halka gabadha lagu magacaabo Farah Khan ee director ka ahayd filmkan xiisaha badnaa wuxuu soo xareeyay 36 karoor Sharuqan wuxuu ah producer ka ama soo saaraha filmkan waxaa lagu qarash gareeyay 28 karoor wuxuu noqday hit ayuu noqday film macaash laga helay Main Hona qoliyaha ajrada qaybaan saami ahaan waxay ka heleen daawadayaashkan badan 28 karoor wuxuu la imaaday record opening ama bilaabasho taariikh uu filmkan sameeyay maadaama uu noqday filmkii ugu horeeyay maalinkiisa koowaad keenay 2.72 karoor xilligaas wax weyn ayaa ahayd filmka dabcan Main Hona waxaa tigid u goosteen 12,607,000 qofood lacagtii 36 karoor uu keenay filmkan muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 106 karoor sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filmka shacabtirada badan Houseful qaybtiisa koowaad ayadoo haatan ognahay taxanaan ilaa 4 qaybood inuu marayo laakiin Houseful qaybta koowaad waxay soo baxday 7kii Abriil sanadii 2010 Akshay Kumar Ratish Deshmukh sidoo kale aktarkan Umar Abdul Rambal Dabika Badukani iyo xiddiga kale ayaa filmkan ku jireen mashruucan wuxuu noqday hit ayuu noqday asigana macaasha laga helay waxaana soo saaray Saad Nadiyadwala halka Saad Khan uu director ka ahaa Houseful wuxuu soo xareeyay 72 karoor
waxaa lagu qarash galay 47 karoor qolyaha ajirada qaybiyan saami ahaan waxay ka helen 36 karoor filimkan xisaab badnaa daawadayaasha qabada waxaa tigi dugoosteen 1.8 million qofood filimka houseful lacagta 72 karoor soo xareey mudaha tan laga joogay 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 120 karoor dahan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka ugu dambeeyay arimaha fanka gaar ahaan bollywood iyo koonfur hindi taabanayeen intaas aan ku soo leenana hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan zaki media subscribe sar like share comment ka umarno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh